gayigena idin gabdhena dabka hadiye gurti loo diro inta gaari loo qiro adiga gudoonshaha inta gaari loo qiro adiga gudoonshaha guud haldhaxishotiyo marwa garasha dheero garaanaysa nolosho kulaay boqraad tahay nimca ruux goobaad tahay garabtaygii waad tahay geya sharaf labaad tahay geya qurux labaad tahay geed canab ku qariyo guuta guuta ubax kulaabtee nimca qurux goobaad tahay garabkaygii waad tahay geya sharaf labaad tahay geya qurux labaad tahay geed canab ku qariyo guudka guudka ubax kulaabtee giddigood giddigood haweenkaba goortii la kala guray intay qurux u gaar tahay ama ay ku gobotiidhi geeyadoodii baa tahay ama ay ku gobotiidhi geeyadoodii baa tahay giddigood giddigood haweenkaba goortii la kala guray intay qurux u gaar tahay ama ay ku gobotiidhi geeyadoodii baa tahay ama ay ku gobotiidhi geeyadoodii baa gargaar lagu harsado gacalkay la nooshahay gaadhsiisa sharafo garab yabaatee gargaar lagu harsado gacalkay la nooshahay gaadhsiisa sharafo garab yabaatee nimca qurux goobaad tahay garabkaygii baad tahay geya sharaf labaad tahay geya qurux labaad tahay geed canab ku qariyo guudka guudka ubax kulaabtee.